agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtigii daaqa soomaaliya mudane maxamed cumar nuur ayaa aqoonsi wadaarta ku saabsan mashruuca cutubka haweenka afrika ee kheyraadka xoolaha iyo ganacsigooda kaas oo marka guureysa soomaaliya laga hirgelinayo xoojin doonana doorka haweenka ee kor u qaadista calafka xoolaha iyo wax soo saarkooda islamarkaana ganacsigooda ku xiri doona caalamka intiisa kale wuxuu u furay haweenka kala socday wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedyada iyo ururada ka shaqeeya horumarinta xoolaha mudane maxamed cumar nuur agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirtigii daaqa soomaaliya ayaa tilmaamay in barnaamijka cutubka haweenka afrika ee kheyraadka xoolaha iyo ganacsigooda uu fursad u yahay haweenka ka shaqeeya arrimaha xoolaha loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan nada fududaanta ururweynaha haweenka ganacsiga xoolaha iyo kheyraadka xoolaha ee awarfa oo dalalka afrika oo dhan ka jira hadda waxaan kala joognaa inaan daafurno jabtarkii soomaaliya runtii waa fursad weyn oo haweenka soomaaliyeed khaasatan gabdhaha ka shaqeeya xoolaha wax soo saarkooda iyo calafka xoolaha fursad u sameyn doonta inay la xiriiraan ama suuqyo cusub helaan aqoon cusub helaan farsamo cusub helaan taasoo kobcinaysa xoolaha iyo wax soo saarkooda runtii gabdhaha arrimahaas ka shaqeeya haddii aadeen gabdhaha dhaqaatiirta ah gabdhaha ganacsatada gabdhaha wax soo saarka kuwa cilmi baarista sameeya dhammaantood fursad weyn ayay u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka soomaaliyana waxaa sharaf weyn u ah inay ku soo biiriso gabdhaha soomaaliyeed ku biiriso annagoo kaashanayna hay-adda kheyraadka xoolaha ee midooda afrika au ibar runtii sharaf weyn ay noo tahay inaan maanta wixii ka dambeeya ay qeyb ka yihiin haweenka soomaaliyeed ee arrimaha xoolaha iyo wax soo saarkooda ka shaqeeya ururweynaha haweenka afrika taasoo u suurtagelinaysa inay wax ka soo iibsadaan ayagana u iibgeeyaan isla markaasna aqoonta isweydaarsadaan laguna xiro suuqyada waaweyn ee caalamka sida yurub iyo america marka maanta waxaan u joognaa daafurka wixii maanta ka dambeeyana waxaa bilaabanaya howlgalka arintaas sanadkan ugu horeeyana wasaaradda wax weyn ayay ka caawinaysaa siday ganacsigooda dhinaca xoolaha iyo wax soo saarkiisa ay kor u qaadi lahaayeen marka waa mahadsantihiin idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ka faa'iidaysatihiin fursadan weyn teeda kale waxaan u mahadcelinayaa wasiirka xasan xuseen xasan eelay oo runtii xoog badan arrintan geliyey siday u suurtageli lahayd iyo agaasimaha hay-adda au ibar marka kulligood waa mahadsan yihiin iyo cid walba oo kasoo shaqeysay faysal oo hawshan daadihinayay xabiib axmed cali warbaahinta qaranka muqdisho